badikarna saashaqta si lamida da naga badisin wani maad celiyana hada anaka naga badino wana maad celinaysin laakiin game ka dii ciyaar la wada dheelo wax shuruud la ma jirto yani foor la isaar iyo waxas ma jirto ma aftan fikraa bisina tihiin lamaana qurux badan oo guusha naga qaata game walba la badiya may markii labada game dhamaadaan markii guusha la qaato ee la kala badiyo umbaani suqareenayo oranaan iyo waa naga badiseen dad gobnimo iyo gool isku darsadaati ee forad walba looma baahnayn inaan isku jawaabno ay saaxib okay game kana bilaam sokii way hay diyaar baa tii soomaa ah diyaar ana bay iskala sidaan horaba kugu sheegay ee ku xaleeri ama feefaro la hawo ama adkaysi dambe hore kugu sheego waxa ku jira hadaan naga badisaanno hambaliyaya hadaan idinka hadaan naga badisaanno idin hambaliyeena marka kubad waa barcad iyo barmadow labadeenaba midu baa badiyay astira baqti ba baqti ay saaq muqla saaxib weyn iyo hambaliyeen iyo waxaad ilaahay hambaliyo waa badiseen si gobnimo leena wad badiseen waxaad ilaahay guushu idinkaydi raaday garayna laba ninka moodo qosliso wiligeed baan la kala badin jiray hambaliya aad ilaahay saaxibya okay saaxib ama santahay sharafi karaamo kubadna cad iyo madow aan baantay wiligeed aan la kala badin jiray labada rax askar aamid baa jawaab baantay marka saaxib waa kuleeyahay insha allah kulan dambe oo xiisle ee game kale insha allah oo waa isqabaleen hadaan loo laan baantay aadooyin may waa caadi eg waa badiseen adiyo dumaashidii waxaad ilaahay hambaliyo kun iyo kow jeer booydi hambaliyeenaya waanan ku faraxsanahay badiyaabu waa behdeen bay ahayd markii horeba idinku hadaa badisaan iyo anagu hadaanu badinaba laba lamaano qurqurux badan oo bartaas soo fadhiisto si qurux badan ku ciyaarayeen ahayn alxamdulilah idinka guuleystay waxaan idin leenahay hambaliyo kun iyo kow jeer booydi hambaliyeenayna masha allah waan idin salaamaymaasantahay kulanta dambe oo xiisle waan isqaba doonaa in tulki iska jiftaa dee insha allah mar kale asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxma labadiinaba laba dhalinyaraa tihiin maasha allah si fiican baa u ciyaaraysiin hadda miyaa kala baxdeen adi musqushaa kasoo noqdee ha mise waa isku salaamaysay udambaysa maya waanu kala baxnay ta saddexaad hadday laba qofi ta koobaad badiyaan ta saddexaad lama ciyaaro ilmuhim hambalyo idinkaba si fiican ba u dhasheen maxaa le deel qurux badan baa dhexdiina dhacday marka hore waan isalaamay waa kaa qaadnay sidoo kale idinkana waan isalaamnay saaxiibyaalmarkaoodsoodhawaadabaadilenahay waxaan ciyaarna wayim marka koowaad midinkaad isi hadalka misaanaa bilaaba waa hadli kartaa bilaabi kartaa gim ciyaarinaa gameka weli maynaan bilaabin haddii aad naga badisaan si gobanimo ku dheehantahay sharafina ku dheehantahay waa idii hambalyeenayna oo bartaasaan idii fadhiinnaa waxaad leenahay hambalyo waa naga guuleysatay haddii ay idinku anagoo idinka badinana sidaasi leeg si qurux badan oo sharfan inaan ogu hambalaysaan ayaa idinka rajayn gameka waxaan ciyaaranaa saddex fooradood saddexdaa foora labo jeero isu xigta haddii ay idinku badisaan saasi guushiidi ku raacday ta saddexaad ma ciyaaran hadiieg laba ciyaarood isku xigta haddii aad badisaan
السلام عليكم. وعليكم السلام. أي السلام دمانتين دكتور دهوان هايو. قول هيدي رجينا إن شاء الله. قول ما هو رأي سمالو حيو تري قرر قول لا قول لا برك مود. ما فهمتين. مرك أيضا ديقة دين ولما أنا أدين كديقة دين واسكوميت دكتور كام كريت تكتب مش دجال كمدي عينين وده اسم الله ينين وحواجي. مرك هوا أيضا همبلي علينا أدين كنا همبليو. أنت عاوز كاي ما إسكامي ما تو. وهو قبل إنه قلست إن شاء الله. صاحبي هذا كل ده جي هذا اللي تسوق من كروينه شاشة تو. دقح بين وقت دقح. هذا غوري. إيه تقصير. أو. أو وعد السلام يعني إيه هني. أنا أرى هذه دي ماشي الله فلية ما حال الله بقى وقت لكتان وحا وايب الله بقى وقت لكتان أو أو سيدا سأل وين جيم كلا بدا وهر قفك قاتا قول قولستي انت هرم كسر مني بس همبلي عد الله يو معان نهاني هذه أنا همبلي أنا كلها ولي قد بلك رجولي سنجري القف من راعي لهيد الكل كل يبا لكن يا رتلا ما دنيم ده فربضن بقفتي يكوبا قضي لقد اردت ان اكون مجددا لكن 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 اكون مجددا Thank you.